annagu waa haweenkii soomaaliyeed anaan la noo maankii Puntland anaan tin soo waxaan noo gudbiyeen reer Nugaaleed waxaan si gaar taageero u nahay qoheen een halgamaada weyn ee qofta la yiraahdo Sureer waa maama aad iyo aad qoyaan u ah taageero buuxda ayaan u haynaa ma sha Allah marna ma niyad jabayna anagu waxaan doonaynaa kursi mid hore iyo mid dambe markasta aqoonteed iyo cilmigeed midaan ka harayna maana hadaan u nahay weynaa een reer Puntland marniya jabno hadaan u nahay weynaa reer Puntland gabadha ayagana waxaan jecelnahay markastaba waxa weeye markasta waxaan jecelnahay inaan kor u soo qaadno aan markasta horumarno kursi baan weynay kuma harno waa la idin karay waa la idin hagaaday kuma harno waxaan u nahay dad garabka isaysta ilaahay idinkis markasta mar hore waxaan garab taagnaa oo Sureer waxaan garab taagnaa qoyaankayaga waxaan garab taagnaa cilmi qabtay dhana cilmiga dhano ah hooyadayada Puntland insha Allah bismillaahi kariim maasha Allah dawladdu waa farbadan yihiin kuraas la farbadan tahay shaqooyinku waa farbadan yihiin shaqo kasta oo shaqo kasta ka wanaagsan baan u rajaynaynaa xilli kasta iyo xilli walba hadday kursiga ka degtay iyo hadday haysaba waxaan doonaynaa inay noo noqoto markasta ha hoggaansan hoggaanka nagu haysay mas'uul nooga ahay inay mas'uul noo noqoto baan rajaynaynaa waan idin salaamayaa dhammaantiin nidaal gudaha yaa agoonnahayn wax laba ergado taasaa meesha ka dhacday ma garatay maama Khadiijo oo iyaduna halkan kelmadaheeda ka oran doonta oo haweenka gobolka Nugaal maama Sureer halgamaaga iyagii bay ahayd waxaan ku soo maxaytay halgamaaga iyagii bay ahayd guul baan ku rajaynaynaa halgamaaga iyagii maama Sureer maxaytay kursiga waa ku soo noqonaysaa waana loo waa ilaahay baan u xukumaya rajo weyn kana hari mayno haddaanu haweenkii ay garab taagnayd waxbay noo qabatay hooyadayay ahayd halgamaayagayay bay ahayd layaa habreer Sureer Abshir Muuse horta kursigaasi waa bacalaf laakiin waa dadkii kursigan mudnaa aqoon waayo aragnimo hore u soo shaqaysay waa bulshada xubin wax ku oolaabay u ahayd maya ahayn inay kursi raadis ahayd laakiin macnaheedu wuxuu ahaa inay aqoonteeda iyo wixii ay Puntland ku soo kordhin karto bay diyaar u lahayd kursi raadin ma ahayn Sureer Abshir waxayd waxqabad horena uu u soo halgantay dadkii asaasay Puntland bay lambar 1 ka ahayd weli waa daba socotaa welina waa u taagan tahay marka habariir waxaanu leenahay mar walba dadkaaga iyo dalkaagu waa ku baahan yihiin qiimahaaga iyo aqoontaada iyo mudnaantaada mar walba waa lagaaga baahan yahay bulshaduna way ku ogtahay waxaa hore u soo qabatay dibna waa lagaaga sugayaa degmadii Sureer waxaan halkaa uga rajaynaynaa guul iyo gobonimo kursigu wax loo dhashay maahan wax la leeyahayna maaha waa meerto maanta haddaa weysay bari baa helaysaa shalaysaan ku garab taagnayn baa maantana ku garab taagannahay waxaan ku rajaynaynaa guul iyo gobonimo haddaanu nahay shacabka reer Puntland haweenka reer Puntland aad baan ku taageersannahay aad baan kuugu faraxsannahay Sureer awalba garab taagnaa imikana waanu garab taagannahay hadday kursiga maanta weyday niyad jabi mayna waa sidii hore loo yiri horaanu ka soconaynaa waxaan leenahay beriyo maanta waa isku mid beriyo maanta waa isku mid maanta iyo beri isku mid weeye insha Allah wixii noolaada haddii aynu wad ka baxsano marka waxaan leenahay ilaahay idankiisa sidii khayr leh khaatimad ku jirta Allah inooga dhigo si roona rabbi baa og Sureer waxa weeyaan anaga hore ayaanu u maxay haytay ay noo gacan qabatay gabdhii waa halgamayay baan ahayn ee soo dhaweynayay ee intaa u socday annaguna waxa weeyaan waxaanu doonaynaa waxqabadkeeda iyo aqoonteeda ay maxay inay dad sii kordhiso oo ay halkay maanta taagan yihiin gabdhii hore uga sii wado nasiibku sama oran marka waxa weeye waxaan leeyahay walaalahay soo duceeya insha Allah bismillaahi kariim khayr bay ku dambaynaysaa khayr bayna noqonaysaa Sureer waa sugaynaa hooy waanu saacidaynaa hooy waan saacabtumaynaa